Masuuliyiinta urur siyaasadeedka Racho ee gobolka Sool oo ugu horreeya gudoomiyaha urur siyaasadeedka ee gobolka Sool Cabdi Dheere, horeyna uu ahaa gudoomiyihii xisbiga Wadan ee gobolka Sool oo u soo digarogtay urur siyaasadeedka Racho ayaa ka warbixiyay shaqada xafiisku u hayo gobolka Sool, sidoo kalena waxay masuuliyiintu u mahadceliyeen gudoomiyaha urur siyaasadeedka Racho Cabdillaahi Dahab iyo gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedkaasi Cabdirasaaq Sanweyne oo isagu ah siyaasi rugcada ah oo ka soo jeeda gobolka Sool isla markaasina xilal kala duwan ka soo qabtay dalka Soomaaliland muddo dheerna siyaasadda ku soo jiray. Waxaana mas-uuliyiintani ay ka xog warrameen sida ay u socoto shaqada urur siyaasadeedka ee gobolka. Waxaan halkan ku qabanaynaa saaka shir saxaafadeed aanu kaga warramayno ururka Racho iyo rajadiisu halka ay marayso. Waa urur ka dhisan lixda gobolba, kana soo baxay imtixaankii koowaad ee kaadhadhka 1000 kaadh ee lixda gobol laga rabay. Ururka Racho wuu baasay, wuu iska gudbiyey, si xooggan buuna uga soo baxay gobollada dhammaantoodba. Siiba gobolka Sool aad iyo aad buu uga helay taageero kaadh iyo taageero ummadeed mid walba. Waxaan u mahad celinayaa salaamayaana madaxda ururka oo ugu horeeyo Cabdillaahi Axmed, Cabdillaahi Dahab iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdirasaaq Sanweyne oo jihaad fara badan iyo dadaal fara badan geliyey xisbi ururkan. Waxaanu rajaynaynaa ururka Racho, Racho shacab baa la yidhaahdaa, ururka Racho shacab in lagaga raysto ururadii ama xisbiyadii hore dalka dib u riday, in aad iyo aad loogaga raysto uuna ka mid noqdo saddexda xisbi ee dalka loogu talagalay inay qabtaan insha allah biidnillaahi alkariim. Bismillah, su-aal fiican weeye. Aniga iyo ragga halkan jooga badidooda iyo kuwo kale oo gobollada jiraaba waxaanu ka mid ahayn aasaasayaasha xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani dib u dhac baa ku dhacay, isqaqabsi baa ku dhacay. Dadkii halbowlaha ahaa ee soo aasaasay baa qaarkood la ilaawayo, maxaan ku idhaahdaa meelay ka baxeen aan la garanayn. Waanu ka bedelanay, waxaanu ku bedelanay inaanu aasaasno urur cusub oo ummadda wax u qabta. Sababta aan uga wareegay waxa weeye wuxuu noqday waxaan meel gaadhay oo aan gudbi karayn. Xoogayagii iyo xoolahayagii way ku dhammaadeen, laakiin meelna marku gaari waaye waanu ka bedelanay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Deeqa. Waxaan halkan ahbaliyo uga dirayaa anoo ah mas-uuliyiinta ka tirsan ururka Racho. Waxaan ahbaliyo iyo bogaadi u dirayaa gudoomiyaha Cabdillaahi Axmed Dahab iyo gudoomiye ku-xigeenka Cabdirasaaq Xaaji Sanweyne, oo aan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shaqadii ay qabteen, annana aanu la qabannay, iyo sida wanaagsan oo hawshoodii ay ugu soo gabagabowday. Intaa markaan ka imaado waxaan kaloo aad iyo aad ugu salaamayaa dhammaan gobollada lixda gobol ee Soomaaliland shaqadii ay soo qabteen, ee ururka iyaga sida fiican ee hagar la-aanta ee ay uga soo shaqeeyeen, oo maasha allah aanu aad iyo aad u bogaadinayno. Hawshan waxaan leeyahay way noo sii socon doontaa insha allah, kuwii halka iyo halka sarreysa kasii wada ilaahay ha naga dhigo. Aad iyo aad waxaan mar labaad u bogaadinayaa Cabdirasaaq oo de isagu ah nin gobolka ka soo jeeda gobolka Sool, xukuumaddana ka soo shaqeeyo shaqooyin kala duwan ka soo qabtay, siyaasi rugcadaaya ah. Waxaan leeyahay de nin gobolkan u dhashayna oo ka soo jeeda, nin de gobolkan saameyn badan ku leh,
آدي يا دوحانو لا هي جيرسول إسكرب تاج الله نشقيه إن كلنا قيب قعدتها هوشة ونعكسن وهي يهانكيس ليبان قرن أربعين تقرن كا لا سعنات.